bism illaahi <ip> araxmaan raxiim kuna wanaagsan daawadayaal habeen <presents> kasta xilligan oo kale waxaan idin soo gudbinaa barnaamja ubanaawararkac markalaga reebo habeenka jimcaha caawe oo kale oo aan idiin soo gudbino barnaamij ayngu magacdarnay sheekooyinka layaabkaleh ee toddobaadkan barnaamjyadana ku jiray amaheekooyi ugu xiisaa badnaad haddaba dhowr sheeko oo aad iy aad xiisa u leh layaabna leh ayaa barnaamijkan aanidinkugu soo gudbin doonaa waxaa kamid a nin u dhashay wadanka turkiga oo hadii uu shaqaynayo iyo hadii uu fadiyo iyo hadii uu socdo iyo hadii xita u hadlayo qosolka aan joojin karin ninkan oo warbaahintawadanka turkiga ay todobaadkan am maalmihi lasoo daafay aad u hadlaysay sheekadiisa ayaa sidoo kale absatay baraha bulshada hadaba sheekadaas waanidihanaa waaao dinhaynaain lagu tilmaamay inuu yahay darawalka aduunka ugu dacda weyn ee kaxeeya ama wada gobarada xamuulka ah sagaashan sane ayuu jiraa ninkaasi muddo aad u fogna wuxuu ahaa darawal waliba wuxuu galay buuga waxyaabaha cajiibka logu kayniyo sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa sheekada ku saabsan maqaayad ku taal dalka brazil laakin maqaayaddii aad filaysa ma aha oo kuraas intaad faiisatid aadwa cunaysid samada ama hawada sare ayaa lagu geynayaa halkaas ayaad kusoo cuntaynaysaa shan iyo toban daqiiqa ayaad haysataa laakiin afar boqol iyo konton dollar baad bixinaysaa sheekooyinkaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan barnaamijkan caawo idinkugu haynaa dugsiga ammaana qur'aan online oo ay wax ka dhigayaan macalimiin aqoon xeel dheeru leh fidinta diinta islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sana dugsiyeedka la qaadanayo أرضيك دون كواس أو كلاش هو دافها الدنيا إسلام أنا أبتك الله برايو برش هذا القرآن ككريم كأساسيات أساسيات الشريعة الشرع هذا بوالد أبتك على وقفه فرصة قالية قد أظن كفى إذا يسوق دكتيجه أمانة قرآن أونلاين ففهمين داري كله حرير وانظه يتلفونا إيه شاشة كه موضة بلن ترنو وأمانة قرآن أونلاين Şekadan o şekada da hisaure. Wa na hobanti ina qos leeso. meşhur zan olduğu için gül adam olduğu için <laughs> Evet çok sıcak. Aslında hiç bir hava yok. Ama biz gülmeye alıştığımızda mecbur gül yok. Sıcakta gülmek yoruyor mu? Yok yormaz. Her çene sararım benim canım arım olmaz. Waqirt. <laughs> Nikan wa rin udashi wadan Turkiga. waa nin afartan iyo laba sano jira intaanadinsoo gudbin magaciisa iyo faafahinta iyo xogta balwxyar aaisu dayn ia axno waa kusaabanthaheekadisa ninkan aduu aynayo o hadi uuhadlayo yo had u meel fadhiyo yo hadi uu socdo oslma oojin arinanwadg arodtagoona

marka o demce onu cevap gaba da isla barki kusur bu kulu fanyaya bel wara isigayni dawan in yar. Vazan meşhur olduğu için, güla adam olduğu için <laughs> Evet çok sıcak. Aslında hiç gülünç bir hava yok. Ama biz günlü alıştığımızda mecbur gül yok. Sıcakta gülmek yoruyor mu? Yok yormaz. Her geçene sarıl benim canam aramaz. <laughs> s derejninkan waa l ya magaciisa cali twitter waa nin afarta laba sane jira warbaahint mark wareysigiisi lasoo daayey sheekadiis waxay noqotay sheeko absatay iska dhaaf wadanka turkiga waxay qabsatay aduunka oo idin baraha bulshada iyo warbaahinta ayaa ka sheekeynaysa waliba ninkaan sida u faraxsan yahay marka waaswedin ninkan talo miyuusan caroon laga yaaba inay dee arrin ilaahay uuta ay tahay lakiin waxaa laleeyahy ninkan waa nin qosal aan joojin karin marka annagu waxaan magaciisa u bexnay caawo qoslaay bal si aad u aragto adoogana daawada nugalo wadaag qaybta hoose ee fariimaha horey soomaalida waxay u tiri waxbarasho lagama gaboobo a waxaan idii haynaa sheekada ku saabsan haweenay boqol iyo shan sano jirta aan ku celiya markale boqol iyo shan sano oo shahaado jaamacadeed weliba heerka labaad la guddoonsiiyey haddaba haweeneyeda halkaan iday kaga muuqata ee faraxsan ee dhoola cadaynaysa waxaa logu magacaaba magaceeda virginia hyslom jaamacadda stanford ee ku taal california ayaa guddoonsiisay shahaadadan iyadoo jirta bool iyo an sano haweenaydan dagaalkii labada aduunka markii la galay ama uu dhacay iyadoo isku diyaarinaysa waxbarashadan heerka labaadheeraadinaydamaystirato aya ka agtay waxbaraadiisababtan waxay ahayd nin ay markaas isguursan lahaayeen oo ay wada socdeen ayaa dagaaka loogu yeera inka aybgalo aritaasdarteed aya wabarasaduga artay laakiin dib ayay u bilowday imika waxaalaleeyahay markaa sheekadeed waxa noqotay sheeke cajiib ah waxayledahaywaliba arintan iga go-nayd bay ledahay oo qaar kamida qoysaskeeda ayaa gacan ka siiyey gaar ahaan dadka ku dhowdhow oo aad u taageeray ideetan sdex sane mark jirtay ayaa hamigaasi dib u galay iminkana waxay ku guuleysatay hamigeedii inay meel mariso bal si aad u aragta dawad adiguna sheekadaan nugula wadaag qaybta hoose ee fariimaha aa waxaan idiyahaynaa sheeko dhiiragelin ah waa nin u dhashay waddanka turkiga oo sabab la yaableh u go'aansaday inuu miisaankiis ama cayilka u dhimo bal sawarka ninkaan marka hore aanidin tusno ninka halkaan idin kaga muuqda wa isbedelay sidan ayu isubedly sidan ayuu isku bedelay ninkaasi haddaba sheekada aan idin kaga dhao ninkan waa nin u dhashay woddanka turkiga waxa lagu magacaabaa safa kutok wuxuu sheegay boqol iyo toban kiilo inuu iska riday culayskiisa waa soddon jir ku nool gobolka ku yaalla koonfurta turkiga ee karamaan ninkan wuxuu sheegay markii uu guursaday labadii kun iyokoob yolabaatankii in miisaankiis aad u kordhay isla markaasna uu gaadray laba boqoliyo shan kiilo laakiin wuxuu yidhi markii ay, ay ii dhalatay gabadhii ugu horaysay anigii xaaskay ayaa wuxuu yiri waxaa dhacday in aan gabada yarta xita cayaarsiin wayo sababtna maxaytaha niisaankyga ookordhay xitauiri mararka qaarkood waxaa dhibaato igu ahayd inaan jarajarada ku socdo imika laakin todoba ilaa sideed dabak ayaan iskaga boodaabu yiri gabadhayda yarna waan cayaarsiiyabuyirisida adaaujeedaaaway faraxsantaa inawaa farsan yaalakimarki or i maawoodin keno gabadadagoobaag cyaarsiyaca sidaas darteed ayaawuu i waxaan go-aan ku aatay in mudo sanad iyo bar a aan awoodu yidi inaan miisaankayga dhimo aakaloo sheegay intaasi ay ahayd arinta iyo dadiirada ku ahayd wuxu yii gabadhayda markii ay dhalatay tabaaanarababtn maay tah miisaanka dartiis wilina caawiyo oo cayaarsiiya iska daaye taasna waxay noqotay arintaasi arin yodidilo leh wakaaladda wararka ano dool ee dalka turkiga oo sheekadan qoreysan ayaa dad badan aad uga falceliyeen weliba waxaa la leeyahay ninkan go'aan buu qaatay go'aankaasana waxaa laga yaabaa dad badan dhiirigelin inuu u noqdo barintan sheekadan worta xogtida aan idin soo gudbin sawirkan aan iidan tusuna marka ugu horeysa halkan waxaa fadhiya laba qof labadan qof waa cuntaynayaan macnaha waa baar samada sare aad ku cuntaynayso weliba kaaga daraneh waxaad bixinaysaa afar boqol io konton dollar in aad halkaasi tagtaa oo halkaa lagu geeyaa waxaana la sheegayaa in shan iyo toban daqiiq oo qura ay kugu qaadanayso

sanadkan labada kunlabaatan iyo afarta dad badan aya wxa layihi alkaasi tegeen iyagoo qaarkoodna sheegayaan in goobtaas inay ku soo cunteeyaana ay kaga dhegan tahay dadka qaarkoodna laakiin waxay leeyihiin anugu halkaa isku aamini maayo weliba anigoo bixinaya afar boqol iyo konton dollarka maraykanka adiga daawade ma isku aamini lahayd meeshaasde haddii aaladdan internetka oo imika barnaamijkana aad ku daawanaysa aysan jirin suurtigal ma ahaateen inaad nala socotid isla markaas naad heli lahayn macluumaadkan iyo xogahan iyo xiriirka adduunkaba imika waxaa laleeyahay halis weyn ayaa jirta sawirka halkaan adinkaga muuqda waa xargaha badda hoostooda mare ee internetka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in la jaro arrintann waxay ku sanaysantahay xiisadda sii xoogaysanaysaee udhaxaysa ruushka iyowdmadagaashanburta neyto arintan waxaa laga degayaa inay saamayn doonto in badandmayurubaladduunkan waalaga yaab ina samayso adaba heekadaas ayanu eegeynaa isbahaysiga neyto ayaa ku dhawaaqay inay xoojinayaan difaaca badda gunteeda hoose iyadoo laga cabsi qabo in ruushka uu jaro fiilooyinka badda hoostooda mara ee fududeeya inta badan dhaqaalaha caalamka iyo isku xirka isgaarsiinta waa fiilooyinka internetkaeh sida in ay qortay majaladda forean policy ee laga leeyahay maraykanka saraakiisha neyta ayaa rumaysan in ruushka muddo dheer uu waday barnaamijyo lagu ogaanayo kaabayaasha badda hoostooda maray ee yurub taasi oo qayb ka ah diyaargarowga dagaal ay suurtagal tahay inay iskaga hor yimaadaan isbahaysiga neyta iyo ruushka xubno iskugu jira saraakiil ciidan iyo kuwa siyaasadeed oo ka socda dalalka neyto ayaa haatan magaalada london ku shiraya waxaana ay ka shaqaynayaan inay abuuraan nidaam digniin ah oo la sheegayo in komonyaal mayl lagu ogaanayo laguna hubinayo kaabayaasha badda hoostooda mareh ee waqooyiga yurub nayto waxay ku dhawaaqday in ay xoojinayso difaaca badda gunteeda hoose kadib markii sabteembar kii la qarxiyey dhuumaha gaaska qaada ee nord stream kuwaas oo gaaska kasoo qaadi jiray ruushka kenn jiray yurub kiyaastii boqol xargaha badda hoostooda mara ayaa sanad walba la gooyaa inta badan waxaa sababo shilal taasi oo keentay in neyta ay samayso qorsho lagu hubinayo amniga dhuumaha qaada gaaska dabiiciga ah bishii abriil ee sanadkan wadamada norway jarmalka netherland bilgim denmark iyo uk ayaa iska kaashaday in la wadaago macluumaadka si loo ilaaliyo fiilooyinka badda hoostooda mara iyo dhuumaha shidaalka si looga ilaaliyo in la qorbado hadaba horey waxaa usoo baxday xogaga xuutiyinta yaman in laga yaabo inay jaraan filooyinka mara bada cas bada mediteranian badacarabyoadoyhindwautiinlagtaasna tahay marka ugu dambeysahowlgaladooda inay sameeyaan ayaa laga yaabaa laakiin iminka yurub ayaa arrintii timid oo waxaalaleeyahay waxaaba laga yaabaa ruushku inuu gooyo internetka waa arrin aad ya aad halis u ah waynu arki doonnaa bal wuxuu kusoo kordna sheekooyinkaas iyo sheekooyinka kale ee barnaamijkaaad kusoo daawateen a waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan ninkan odagaah balsawirkiiska ornninka alkandiaga mda

gaadiidka xamuulka wada ninka ugu dada weyn ninkan oo lagu magacaabo doyl arger waxau dhashay wadanka maraykanka waxaa la sheegaa muddo konton iyo dhowr sano ah waa lixdan sano inuu ku jiray hawshan oo weliba shufaar uka aha gaadiidka xamlka astriu gastdmaukaanta waxaala sheegaa ninkan in uu leeyahay dadu waa labaro waa tiro um anigu wxuu yiri waxa la yirahdo gabow iyo waalayirahdo waxaaaha hawlgab io wleninkan waaanga boogtmaba qora caraas a markaad eegto muuqaalkiisa iyo gaariga u wada inta u la egyaha a akaka muaa o aada u qabto oo welibalaleeyaha mararka qaarkood wuuu iskaga kala gooshaa gobolada maraykanka masafo aad ufog waanoota sheeko aadxiisa le sheekadiisa marka waxay u noqon kartaa tusaale dad badan oo shaqadan ma qaban karo dad badan oo yidhaahda waxaas ma samayn karno marba haddii qof boqol sana ku dhow gaarigaas xamuulka isteersada ama shokaanta u ku dhegan yahay una lala namiye gaarigaasi waa tahay aduguna daawade bal ra'yigaaga halkaan inoogu soo reeb waa hagaag waxbaa ka dhacay waanilayaadwaan filayaa inaad ka wada hesheen sheekooyinkaasi intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan waana ku mahadsan tihiin daabashyada barnaamijka si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn kusoo beir waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa salaamuullahi calaykum wa raxmatullaahi wabarakatu ma jeceshahay barashada quraanka kariimka iyo culumta shareecada hab casriya oo online ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada markasu daarutaqwa waxa uu kagu barayaa qur-aanka hab casriya oo online ah maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimkaa hikaadda luuqadda carabiga iyo culumta shareecada islaamka is-diwaangelintuna waa ay socotaayee fadlan horay u gaar wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xidhiir nambarrada shaashada kaaga muuqda hamoogaan dugsiga markasu daarutaqwa kusoo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaigu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kenya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya sudan south sudan تنزانيا يقولي بدل كتركيا سفط أو قيمة هنا تبيني هاي مع ميش عصب واخد مطلع عن سد هذا الشير وجوه الرئيسة لعقد استعمال كسفاري ريميت وأمد هذا سهل وحنا كاحق تأنيت بوقة www dot safari dot com وحنا كجري كرتال لاب توب موبايل كاجا أما أيباد كاجا ملك استا أو أتجوتو سفاري ريميت هذا أداة جدا وح يكبر وضي دلك يو كي مرنا ونا وح يكبره دون يورو ما هو يو أمريكا سفاري ريميت ركتل لعقد رست هذا وجوه باهي تراها baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmato bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayadda casriga ah ee sbageta hous maqaayadda casriga ah ee sbageta house wax ay caanku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan ومقاية تليانيا وعصرية وحكوتا لما قال هذا مقدوش الجارهانا كيلومتر أفر وحين سار انتهى لا ميرها صوبه ودده كواد بده يحضر له حتى كل حرير اسبقيت هوس تلفون الله شاشة دكاغم